bismillaahi wakafa asalaam ullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn daceelada adduunka meel walbo aa ka joogtaan kusoo dhawaada warbaahintiinii ku bahowday southernd media cooporation oo loosoo gaabiya s m c mar walbana aada ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah daqiiqada ka hor magaalada muqdisho sirdoonkeena warka uu noo soo tabiyey waxa uu tilmaamayaa in xeradii maslax qarax uu ka dhacay xeradaasi waxaan u maleynayaa ciidamo qaranka soomaaliyeed ayaa degan qaraxaasi markuu dhacay waxaa sirdoonka uu caddaynayaa in rasaasna ay sida roobka oo kale a u qubatay dabcan meeshaasi iyaduna ma arkaysa in la galay inay u badan tahay shalay ayay ahayd markii xerada kuliyadda jaalisiyaad oo ciidamo qaranka soomaaliyeed digil iyo merifle iyo biimaal soocan ahaa meeshaasi lagu qarxiyey hal urur dam laga siiyey dhimasho iyo dhaawac laga soo shaqeeyey oo dhaqaale lagu dhiibay in badan sida shalay toole warbaahinta soomaliyeed inta badan ay ka waramaysay qaarna ayba qarinayeen amaba ay warka marin habaabinayen si uusan ahanadhigmrskthabamwarka sheeg in xeradaasi maslax qarax u ka dhacay ama lagalay amarasaa a kadhacday wii faafaain warbaahintasouth mediartiywarbaahiada kale ayaad kala socon doontaan haddii ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo magaalada muqdisho sida aan idiin sheegnay qaraxyo fara badan ayaa ku jira qaraxyadaasi way siyaasadaysan yihiin waxaa loogu talagalay in lagu mashquuliyo shacabka soomaaliyeed yacni kheyraadka dalka oo nimankan damojadiid xasan sheekh maxamuud uo hogaaminayo ay xaraashayaan iyo qorshayaal fara badan ay fulinayaan dhicitaanka dalka ay qeyb ka tahay iyo xukunkan inay sii joogaan iyo dad fara badan oo ay ka cabsanayaan hadhowdii inay mucaaradi doonaan oo yacnii xukunka marka doorashada la gaarho ku qabsan doona kursiga sidii maxamed cabdullaahi farmaajo oo kale markii badbaado qanan la samaynayay cabsidaasay qabaan uma aabayeelayaan hawiye uma aabayeelayaan digle iyo merifle uma aabayeelayaan daarood uma aabayeelayaan dir uma aabayeelayaan damwadaag maay iyo maxaa iyagu waxaa weye waa group waxaana u cad dalkan inay boobaan xukunkana ay xoog ku joogaan way og yihiin qof dooranaya inaysan jirin haddii sanduuq la dhigo mana doonayaan doorasho qof iyo cod ah mana doonayaan dalkan in dimuquraadi uu ku tallaabo nabad iyo caano la cabo isla xisaabtan dowladnimo dowlad wanaag waxaasoo dhan nimankan qorshahooda iyo siyaasadooda ma ahan marka waxaan rabaa inaan caddeeyo qaraxyada magaalada muqdisho waxaan rajaynayaa shalaytoole degniino ayaan ka soo saarnay oo aan dhahnay magaalada muqdisho qaraxyaha soo galay soomaaliya ogaada gaar ahaan dadka ku nool caasimadda magaalada muqdisho waxaan u sheegnay inay isku bataan taxadar fara badan ay muujiyaan bacdama qaraxyo fara badan ay soo galeen caasimada dalkeenna walaalayaal ma arkayse manai waa arinta qaraxaasi taasi waxaan u noqonaynaa degmada waajid ee gobolka bakool saakay aroortii waxaa weerar kusoo qaaday ciidamada al-shabaab ee hawiyaha ah ee ku sugan meeshaasi ayaa duulaand kusoo camiyey duulaankaasi markay soo qaadeenna sidii bal oo kale ayaa macnihi dhulka loo dhigay waajid hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada qaranka myland loo carbiyey difaaca ma arkayse stateka waajid waxay ku taallaa gobolka bakool maarkayse mayland ayay ku taalaa sideed ahaanba weerarada lagu soo qaadayo goboladan digil iyo mirflaha uu degan yahay ama mayland ayaa ma arkayse jihooyin fara badan ka socda hadday noqon lahayd gobolka bakool degmooyinkiisi kala duwan hadday noqon lahayd gobolka by degmooyinkiisi kala duwan hadday noqon lahayd gobolka shabeelaha hoose degmooyinkiisi kala duwan si straatigi ah magaca dawladnimada federaalka soomaaliyeed iyo magaca kan yacni shabaabka oo isla qabiilkii ah oo isbaaraystayaashii ah ayaad mooddaa in dhan walba lasoo weeraray si digle iyo mirifli dawladnimadiisii dhulka loo geliyo oo loo baabi-iyo oo ma arkaysa wax kama jiraan looga dhigo balcan baacuuri isla markaasna dalka ay uga baxaan ama ay ka cararaan oo loola wareega dhulkooda ama amam intoo lagu xaraysto qaxootiyaal laga dhigo kadibna isla kuwii isbaarada u dhiganaya dhulkooda usoo dabamaray biyaha ka iibinayay in ay kaarar intay u gooyaan daarana ay ka dhistaan hadhowdiina ay ku kufsadaan gabdhahooda ayna kuna caayaan sidaasna third itze wixii dalka ku haraa man muwaadinka sadexaad looga dhigo dadka kasoo jeeda digle iyo mirifle oo ku hadla akamygadhulkoodalixdankii sano ee dowlanimada qaab walba lagu saydaraynayay sidii loola wareegi lahaa barwaaqada ceegaagta looga qabsan lahaa taasoo laakiin dadaal fara badan ay ugu jiraan malaayiinta maskaxdooda xorowday ee mayland ee u badan wiilasha iyo gabdhaha maarkas iyo waliba rag siyaasiyiin oo rr ka mid ahaan jiray uu ka midka yahay sida idris cabdi dhakhtar sida uu ka mid ka yahay cornel adan barriyow sida uu ka mid yahay cabdicasiis laftergren nafsadiisii sida uu ka mid yahay maarkase guuraw sida uu kamid yahay adan sorosoor sida uu kamid yaa megudoomiye aadan madoe nafsadiis sida kamid yaaama soo koob karamaay kamid katahay corn mry sidadad hintayiydad hadanool magacyaooda aan lasoo koobi kariin ingris wad emtdtaakin waxaan ka waramaynaa dadka hada nool oo mkse dalkan garanaya in lagu soo duulay isla markaana inaan la dhaafi doonin inay isdifaacaan maahna garanaya waa dadka dagaalka galay sida hadda wasiirka wasiirkii hore ee cadaalada dowladda maryland oo hadda loo dhiibay wasiirka amniga oo wafdi uu hogaaminayo ka degay degmada qasax dheere gobolka bay halkaasoo iyaduna shabaab doraad lagu soo qabqabtay oo waliba xarumahooda loo dhacay islamarkaana wafdigaasi si weyn loogu soo dhaweeyay degmada qasax dheere degmadaasoo u diyaargaraysan in deegaanada ay ka xoreeyaan horarka kusoo duulay ee al-shabaabka hadaba haddii warka aan soo koobo ama aan soo gebagabayno yani go-doonka la geliyey degmada baydhabo waxay qeyb ka tahay duulaanka manihi la rabo gorgortanka gobolka shabeellaha hoose gaar ahaan dekedaasi barawe ee caasimadda maryland oo ma arkayse la dhagax dhigay oo islamarkiiba macnihi ciidamada dawladda dad sheeganaya laakiin qabiil ah ay ku soo duuleen madaxtooyada qaranka maryland tii ka dhacdayna la wada ogaa kadibna maarkayse la yiri eely meeshaan maxaa u yaala koobka gobolka shabelaha hoosu yaalaa buuraka sooma dhaafi kartaan hadana markii dambe godoon baa xigay oo baydhabo la godoomiyey inkastoo dowlada maryland ay isku tashatay dagaal markay u diyaargarowdayna shabaabka nafsadooda naftooda ay u baqeen ay fureen xaasaskooda io caruurahoodana jaamacadaha laga soo qabqabtay oo <coughs> la yidhi annagana inaad na dishaan na godoomisaan caruurihiinana ay jaamacada dhigtaan oo ma arkayse bachelor ay qaataan iyo dicree ma shaqaynayso ay macnihii idin raaxaystaan caruuraha kalena aa godoomisaan ama waa godoon baa la wada ahaanayaa waxbarasholaan ama waxbaa la wada baran marka rasaastana dhankaasi sidaasay uga socotaa digl iyo mervlena waxaad mooddaa inuu dagaal rasmiya galay kama dambaysa ama in uu dego ama inuu doogo dalka soomaaliya wuxuu u gacan galay niman qowlaysato ah manaxayaal ah oo aabayaashooda iyo hooyooyinkooda xitaa siyaasada haday gasho dhuunta jaraayo oo ka goynaya waxaana taasi daliil u ah dadkii shalay hawiyaha ahaa oo la dhehaya ecran taaliil faarax waa gabar hawiye ah gabar hawiya waa inaan u arna maryaha gudgududan loo soo qaadanaya isla markaasna xildhibanaed aamino oo iyaduna u dhalatay beesha gaaljecel gaaljecel waxa loo beegsaday anigu ma garanayo dhammaantood waxa weye xukunka marka la gaaray maxamed xuseen rooble uu kow ka yahay oo uu dhahaya cadaalada aamine iy icran cidda dishay wwaan aqaana kama tanaauli doono maarkase mnhii mahad salaad uu ku jiro maryihii gudguduudnaa xataa kuwo raxweyna lagu soo darsabay xasan sheekh maxamuud kuiro uu ku jiro ma arkase manihi aau ku jiro yani fiqi dhammaan wixii badbaado qaran sheeganayay maaa sheekh shariif nafsadiisii markii xukunkii ma arkayse ay fuuleen maalin iyagoo cadaaladii ikran taaliil faarax ka hadlay ma aragtee maya nimankan waa moryan iyagaana dadka dila haddaad ka mid tahayna intay ku dilaan bay ku tacsiyenayaan ooay ku oynayaan iyagaana ku qashay oo dhiigaaga jaran jar ka dhigtay magaalada muqdisho marka qaraxyo fara badan baa ku jira shacabka soomaaliyeed mar kalean leeyahay qaraxyadaasi ciidamada keliya looguma talagelin shalay qaraxaa ka dhacay ciidamada maanta maslax sida warbaahinta ama sirdoonka uu cadaynayo haddana magaalada nafsadeeda in bugbug laga siiyaa la doonaya marka isa isku badbadta ilaahayna aan magan galno dardaarankeena waxaa weye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeeley midkaad u camal falaysaa daraadii eb uu arkayaa sahidana badso safarka waa uu dheryahay xamuulkana iska yare kaabada la fuuli doonaa mid adag weyaan walaalayaa naftaan la isu dhiibay la ysma siini muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina lakala qaato balanteena waxaa weye inaan ku kulanno xawdkii nebi maxamed alayhi salaa wasalaam fidows